galabta dagaal culus ayaa waxa uu ka dhacay deegaanada Qodqod iyo Sargo oo hoostaga magaalada Amaare ee gobolka Mudug dagaalkaas oo u dhaxeeyay militaryga Soomaaliya iyo dadka deegaanka oo isgarabsanaya iyo kooxda Al-Shabaab waxa la sheegay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo Al-Shabaab ay ku dagaalameen deegaanadaasi iyadoo oo halkaasii lagu dilay in ka badan 30 dagaalamay oo kooxda ka tirsan waxa sidoo kale la sheegay in la gubay 4 gaari lana qabsaday 2 gaari iyo hub badan dawladda federaalka Soomaaliya oo war saxaafadeed ka soo saartay dagaalkan ayaa sheegtay in ciidanka qaranka iyo geesiyaasha dadka deegaanka oo isugu jiro ay howlgal sifeyn maanta ay ka sameeyeen deegaanadaasi oo ka tirsan gobolka Mudug isla markaana ay isku dayeen kooxda Al-Shabaab inay dagaalka la hortagaan dawladdu waxa ay sheegtay in duuleedka magaalada Amaare deegaanadaasi dhaca in shabaabka lagu gaarsiiyay jab weyn oo xoogan dawladda ayaa sheegtay in sidoo kale u mahad celinaysa shacabka geesiyaasha ee go'aansaday inay cadawga dadka Soomaaliyeed ay la dagaalamaan iskana dul qaadaan dagaalkan ayaa imaanaya iyada oo militaryga Soomaaliya iyo dadka deegaanka ay ku sii dhawaanayaan qabsashada magaalada Amaare ee gobolka Mudug halkaas oo shabaabku ay ku sugnayeen labadii sano ee la soo dhaafay sidaas oo kale waxaa jira in ciidamadu wali ay wadaan howlgalkaasi warar hadda soo baxaya waxay sheegayaan in taliyaha nabadsugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad uu tagay deegaanadaasi isla markaana uu tagay inuu dhiirigeliyo ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ee shabaab la dagaalamaya. Dabcan ciidanka mujaahidiinta ee khawaarijta la dagaalamaya ciidanka deegaanka iyo ciidanka xoogga dalku waxay ku jireen howlgallo ka socday koonfurta gobolka Mudug. Qayb ka mid ah ayaa waxay maanta weerareen meel khawaarijta oo ay isku qarinaysay oo dhul mudan oo ku yaalla magaalada Amaare meel 7 kilomitir oo la yiraahdo Qodqod. Meeshaas ahayd meel khawaarijta ay ka qoratay oo ay isku urursanaysay. Dagaal xoog leh oo saacado socday ayaa meeshaas ka dhacay. Ilaahay mahadiisa, Ilaahay kusoo nasiiyey dadka mujaahidiinta ah, cadowgiisa iyo dadka khawaarijta la dagaalamaya. Si buuxda ayaa maaragtay halkaas lagu jabiyey. Dad aad u tiro badan ayaa ka dhintay, laakiin meydadka ay ka carareen waa ilaa iyo 29 qof ka tirsan ay arkeen. Sidoo kale 4 ka mid ah gawaarida ay gubteen ayaa meeshaas lagu gubay. 2 iyagoo socda ayay nimcadu ka qabteen. Raadkooda ayaana lagu sii joogaa. Hawlgalkan meelo badan oo dalka ayuu ka socdaa. Kanada anagu aad joogno waxa uu dabcan soo xoreeyay dhul aad u tiro badan magaalada Raxdo aageeda iyo halkan hadda dagaalku galabta ka dhacay oo qiyaastii 90 kilomitir jira dhulkaas u dhexeeya oo dhul aad u badan ayaa khawaarijta laga xoreeyay 4 maalmood oo lasoo dhaafay dabcan halkan oo ahayd dubayska ugu weynaa oo ay kusoo baqacarareen galabtii dagaalkaas ayaa maaragtay ka dhacay dagaalkaasi waa lagu jibiyey howlgalkuna waa sii socon doonaa dabcan meesha uu ka socdaa hena gobolka Mudug oo kusiisa halka keliya maaha qaybo kaloo badan ay ku socdaa ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa oo aan maaragtay sidaan uga baranay ujiisanaynaa inu gacmaheena cadowga khawaarijta ku ciqaabo waana sii soconaya howlgalku inta ay khawaarijta meeldada ka fiirsa. Codkaasi waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al-Cadaala oo ka hadlayay dagaalka maanta iyo khasaaraha dhacay. Ciidamada dawladda ayaana haatan si rasmi ah ugu sugan deegaanada ay dagaaladu ka dhaceen. Dawladduna waxay sheegaysaa in gacanta lagu dhigi doono dhawaan magaaladaasi Amaare. Wiilkaygiiyow, hee, isoo tiri isbitaalada magaalada ku yaala Somali Sudanese. Kow, bes, Allahu Akbar, war meeqa tabeelan laamiyada ku arkay? Aba matay aad rabtaa mise tabeelle? Tayo Allah ileh, haba u labayn Somali Sudanese. Somali Sudanese Hospital, SSH. Birimar warad waa bangi kula socdo beesa ku haye biilasha ku dhig.